kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba waa joogtaan ismaqal habboon ayaan hawada idinka leenahay kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha la xiriira Kenya ee ka quseeya Soomaalida iyadoo aan ogeyn in dalka Kenya uu ka curtay loolan cusub oo markaasi hogaanka dalka la wareegay ka oo ah xisbiga UDA uuna hogaaminayay madaxweynaha haatan talada dalka Kenya haya ee shanaad William Samoei Ruto waxaa jirtay magacaabisyo dhinacyo badan leh oo la xiriirtay wasiirada ka mid noqonaya xukuumadda uu hogaaminayo Musalia Mudavadi oo markaa hogaamin doono golaha wasiirada oo isagu prime minister dhankiisa loo magacaabay hadaba waxaa jirtay Soomaali aad u tiro badan oo iyagu qayb libaax leh ka qaatay ololihii uu ku guuleystay xisbiga UDA ee William Samoei Ruto uuna kamid ahaa Aadan Barre Ducaale ninka lagu magacaabayo Nuur Gabo oo taariikhdiisa hore u daawatay marka laga hadlayo dadaaladii uu ka galay maalinkii ay dhacaysay magacaabista natiijadii doorashadii dhacday bishii 8 taa oo xarunta Bomas of Kenya uu ka hagaajiyay isla markaana uu ka cirib tiray koox isku daya dhinacyo badan la ka sameeyay sidii loo baajin lahaa natiijadaasi maadaama iyagu dhankooda aysan guusha raacin taabadalkeedana fadqalala uu ka sameeyay hadaba generaalkaasi ayaa isagu kaalin libaax la ka qaatay ishana si gaar ah loogu hayay markii uu yimid xafiiska madaxweynaha ninka lagu magacaabo Ruto oo la filayay inuu ka dhigi doono taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka Kenya laakiin ma aysan dhicin maalinkii uu magacaabay golaha wasiirada ayaa nin markaasi isaga lagu magacaabo Kombe in uu markaasi noqdo laakiin ugu dambeyn dadaalo badan oo ay ka sameeyeen madaalayaasha booliska oo Nuur Gabo kaalin lixaad leh uu ka qaatay horumarintooda marka laga hadlayo dhismaha tababaro xarumo ugu hagaajiyay maadaama uu arrimaha ciidamada iyo waliba sirdoonka detectiveska oo isagu ku takhasusay waxaase jirtay qalad ka dhacay madaxweynaha taa oo dadka qaar ay aad uga caroodeen in ninkaasi kaalinta uu lahaa aan la siinin ugu dambeyn waxa ay noqotay in maxkamadda la aado taabadalkeedana xaqiisa loogu soo dhicinaya laakiin Ruto oo isagu ah madaxweynaha dalka Kenya ayaa markan isagu garwaaqsaday inuu ka noqdo qaladkii dhacay iyadoo la filayay Soomaalida kali in hogaaminta ay ku yeelanayso ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale oo isagu noqday wasiirka difaaca qaranka Kenya hadaba Nuur Gabo ayaa mar kale booskiisii isagu uu sida ku meel gaarka u hayay muddadii koobnayd uu baneeyay Henry Mutyumpai ka oo isagu xaalado caafimaad ay la soo darseen uu isagu isaga tagay shaqada madaxweynahana uu aqbalay ninkaasina uu magacaabay laakiin dooda ka dhalatay ayaa keentay in mar kale uu isagu magacaabis rasmi ah loo sameeyo Nuur Gabo oo markaasi National Police Service ay iyagu sameeyeen hadaba arrimahaasi sida ay ku dhaceen iyo waliba cidda markaasi ka dhiidhiday in Soomaalida lagu dulmiyo marka laga hadlayo hogaanka dalka Kenya ayaan isla eegi doonaa saaxiibayaal oo barnaamijkeena inta badan aan ku faaqidi doonaa qabiir dhanka arrimaha Kenya waxna ka qora ayaa mar kale stuudiyaha nagu soo booqday oo qayb ka ah waa Cabdiraxmaan Khaliif oo aad hore uga barateen in aan halkan ku markaasi martiqaadno isla markaana aan uu nala falanqeeyo arrimaha Kenya Cabdiraxmaan soo dhawow waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee markaasi aad nagala qayb qaadanayso barnaamijyada halkan ka baxa bal soo dhawow Kenya xaaladda guud marka laga hadlayo maxaa u dambeeyay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay marka hore maalintii shalay National Police Service waxay si rasmi ah u sheegtay in ciidamada booliska dalka Kenya uu hogaamin doono ninka la yiraahdo Nuur Gabo kuma cusbo maxaa laha booliska waa nin aad iyo aad u soo shaqeeyay wuxuuna leeyahay khibrad gaaraysa 30 sano marka hore waxaan ognahay Nuur Gabo wuxuu soo ambaxay maalintii lagu dhawaaqayay in uu guuleystay William Samoei Ruto maalintaasi uu kala hagay dhibka ka dhacay Bomas of Kenya kadib waxaa la filayay in uu saga la wareego xilka bandulaha booliska dalka Kenya balse taasi ma aysan noqonin maalinkii uu ka soo laabtay Mareykanka madaxweyne William Samoei Ruto wuxuu ku dhawaaqay golaha wasiirada wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay in ka noqon doono bandulaha booliska dalka Kenya wuxuu magacaabay nin la yiraahdo Joseph Koome oo ka soo jeedo gobolka dhexe ee dalka Kenya balse waxa ka xanaaqay mid kamid ah shacabka Kenyaankana wuxuuna aaday dhinacaas maxkamadda wuxuu dacweeyay madaxweynaha wuxuuna sheegay in si sharci darro uu magacaabay ninkaasi kadib asagoo ku doodayo in la doonayo in shaqsiga noqonayo bandulaha booliska dalka Kenya uu baahan yahay in uu marka hore uu soo maro National Police Service وهجاج عبد الرحمن وحاشكتي إن مدحويني لما يسقوا ضلك هجامين إن كيس لجاجية محيط هاي
ma madaxweynaha ayaa qalad galay mise dadkan ayaaba la jeclaaday nuur inuu xilka qabto waa ogtahay dalkan waxaa sharci ayaa ka jiro qof kastoo sharciga baalmaro mise jebiyo waxaa jirta maxkamado la aadi karo halkaas oo lagu saxi karo dhibka uu shakhsigaas geystay ha ahaado madaxweyne ha ahaado nin wasiir ah mise ha ahaado xildhibaan qof kastoo shakhsiga aan yiraahde sharciga uu u siman yahay waa hagaag bal maxay tahay shakhsigaas aad sheegtay kenyaanka mas-uulka markaas isagu maxkamadda u gudbiyey codsi in madaxweynaha qalad u galay qaladkaasi muxuu yahay maxaase lagu saxay shakhsigaas waa nin kenyaan ah waa nin iska shacab ah ayaa maxkamadda aaday wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu balmaray sharciga wuxuu codsaday in banduulaha booliista ay soo magacaabi karaan mise laga qaadi karo interview kadibna magacyadaasi loo soo gudbin karo madaxweynaha balse wuxuu sheegay in madaxweyne William Samoei Ruto uusan sameynin National Police Service maysan sameynin waxa la yiraahdo interview madaxweynaha asaga ayaa ka soo qaatay mid kamid ah booliista kadibna wuxuu magacaabay maxaa aan yiraahday banduulaha booliista dalka Kenya taasi waa qalad waxa la doonayaa in marka hore dadka soo codsadaan jagadaasi kadibna ay ka qaado interview National Police Service kadibna ay u soo gudbiso magacyada afarta qof ee ugu horeeyo madaxweynaha kadibna madaxweynaha uu hal ka qaato kadibna uu u diro baarlamaanka balse madaxweyne William Samoei Ruto taasi muusan sameynin isaga wuxuuna iska soo qaatay mid kamid ah dadka uu sarsareeyo ciidamada booliska dalka Kenya ninka la yiraahdo Joseph Kawome wuxuu ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada ismaamulka Nairobi waa hagaag bal ma la soran karaa madaxweyne William Samoei Ruto mar haddii aadan bare oo Soomaalida Kenya markii laga hadlayo guud ahaan North Eastern ay aad ugu xisaabtamaan inuu saaxadana ka maqnaanin ay markaas ku dadaalaan mar hadduu wasiirkii siiyey abaanduulahana dee markaa qof kale iska sii amuus dhahay madaxweynaha waa ogtahay golaha wasiirada dalka Kenya hal shakhsi oo Soomaaliyeed ayaa ku jira Soomaalidaas ma u baranin inta badan Soomaalida waxay heli jireen 2 kursi mise 3 kursi ayaa ka heli jireen golaha wasiirada balse hadda waxay ka heleen hal kursi kaas oo ah kan Aadan Barre Ducaale taan ognahay hadda waa wasiirka difaaca dalka Kenya halka abaanduulaha ciidamada booliska uu noqon doono nin Soomaaliya walaahi waa guul u soo hitay shacabka Soomaaliyeed waa hagaag bal filashada marka laga hadlayo Nuur Gaabow ku aadan in booliska Kenya ay markaasi hoggaan fiican heleen isla markaana qayb uu ka qaatay dugsiyo aad u tiro badan oo furay tababar uu sameeyay maadaama ninkan khibrad ilaa 30 sano ku dhow uu leeyahay jaamacado kala duwan uu ka soo baxay bal filashada guud ee Soomaalida dhankeeda marka laga fiiriyo muxuu noqon karaa inagoo og in Soomaalidu la dhaho aad ayaa loogu dhibaa Nairobi gaar ahaan Islii oo habeenkii ciidamo boolis oo dharka booliska buluuga ku bisan ay yimaadaan lacag qaataan kibaandho keen dhahan bal arrimahaasi maxuu ka oran doonaa maadaama la sheegay Nuur Gaabow intaan ogahay nin inuu yahay Soomaalinimada ku weyn tahay haddana la yiri afka Soomaaliga si fluent ugu hadlo oo nadiif uu ku yahay isla markaana aan ognahay in wajeer uu ka soo jeedo bal arrimahaasi Soomaalida guud muxuu ka caawin karaa Nuur Gaabow mar haddii lagu dhawaaqo inuu noqdo banduulaha booliska dalka Kenya waxaa la filayaa in marka hore uu wax ka qabto ammaanka gobolka waqooyi bari sida Garissa Wajir Mandera waxaan ognahay Garissa Mandera iyo Wajir waxa inta badan soo gala kuwa la yiraahdo al-shabaab oo inta badan dhib keeno balse sidoo kale waxa jirta xaafadda Islii Nairobi in ay jiraan dhibaatooyin ay Soomaalida kala kulmaan ciidamada booliska Nuur Gaabow waxaa la filayaa in uu taasi dhan uu cirib tiro uuna u sheego in ciidamada booliska aysan dhibin shacabka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii sidoo kale waxaa la filayaa in uu ammaanka gobolka waqooyi bari uu saxo maadaama saan hore u sheegay ay soo galaan al-shabaab ayna dhibaato ka geystaan waxaan ognahay Mandera in marar badan la arkay dad la laayay kuwaas oo ilaahay al-shabaab sidoo kale Garissa iyo Wajir marka walaahi waa guul u soo hitay shacabka Soomaalida dalka Kenya maadaama hadda nin ayaga kamid ah uu noqon doono hogaamiyaha booliska dalka Kenya marka haatan Nuur Gaabow magacaabista National Police Service ay sameeyeen isla markaana ay ku baahiyeen barahooda internetka day noqon la Twitterka iyo Facebooka waxa uu sugayaa in maxkamadda aan iraahday baarlamaanka la geeyo si loo baas mariyo mise may taas ma dhici karto ninka wuxuu sugayaa in go'aanka ay qaadan doonto maxkamadda taasi oo ku aadan ninkii uu soo magacaabay madaxweyne William Samoei Ruto go'aanka ka soo baxo maxkamadda ayaa ogaan doona in uu xilkaasi hayn doono mise uu noqon doono ninka uu magacaabay William Samoei Ruto balse maanta si rasmi ah National Police Service waxay ku dhawaaqday in abaanduulaha booliska dalka Kenya uu yahay Nuur Gaabow waa hagaag aad ayaad u mahadsantahay Cabdiraxmaan adaa mudan
hagaag ee saaxiibayaal guud ahaan barnaamijkeena ayaa intaa inooga eeg. Cabdiraxmaan ayaa marti inoogu ahaa, waxaana ka falanqeynaynay isla markaana aan isdul taagnay xaaladihii ugu dambeeyey ee magacaabista isdiidan ee markaasi uu sameeyey madaxweyne William Samoei Ruto iyo National Police Service-ka cidda hogaamin doonta oo noqon doonta IG-ga booliiska dalka Kenya, oo isagu Nuur Gabo xilligan National Police Service-ka ay magacaabis ka sameeyeen, iyadoona horey William Samoei Ruto dhankiisana uu nin u magacaabay. Go'aanka maxkamadda ayaa laga dhursugayaa natiijada kama dambaysta oo ay ka soo saarto arrimahaasi, iyadoona dalka Kenya lagu ammaanayo, caalamkan ku ammaanayo inuu yahay dal dimuqraadiyadeed oo horumaray marka laga hadlayo doorashooyinka dhaca ee isqabqabsiga in si dimuqraadiyadeysan lagu kala baxo maxkamadaha, isla markaana lagu qanco natiijooyinka ka soo baxay, iyadoon ogeyn in natiijadii laga guuleystay ninka mucaaradka hogaamiya ee Raila Amolo Odinga inuu ku qancay ugu dambeynna wadanka sida uu ku xasilay, natiijadana horey looga sii socday. Horumar ayaan markaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Kenya. Wixii warar iyo barnaamijyo ee ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan saaxiibayaal. Si aad u heshana rukumo fadlan channelka subscribe saaro oo muuqaalka la wadaag saaxiibada aan helin xogaha ugu dambeeyay ee guulaha Soomaalida ay ka hoyinayaan arrimaha siyaasadda dalka Kenya, adigoo muuqaalka markaasi u sii share gareynaya, like gareynaya, wixii commenti ama markaasi fikir ahna qaybta afkaaraha ee commentiga inoogu reeb. Soomaalida sida ay ku sii horumari karaan, waxyaabaha laga filanayo, iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool Nairobi xaafadda Isli gaar ahaan sida ay markaasi u heli karaan amni xasilooni oo aan ku dhisnayn lacag ka qaadasho iyo waliba xiris bilaa macnaha. Tan kulanti dambe, nabadgelyo.